xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka wicid oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay maanta magaalada hargeysa ayaa waxa uu soo jeediyey in ciidamada booliska somalilan dib habeyn lagu sameeyo. Waa sidoo sheegay xogayahuye isagoo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlaya. Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka wicid yuusuf kaysa cabdilaahi waxa hadaladiisi sifil sarfayskiiba waxaa lagu wadaa dib habeynba ayaa lagu wadaa shaqaalihii dowladda dib u habeyn baa lagu wadaa. Way naga arkayna sidaa loo kala haadinaya aqoontooda iyo tayadooda kor loogu qaadayo. Maxaa diidaya in ciidanka booliiskana dib u habeyn lagu sameeyo? Waan ogahay inay ka xanaaqi doonaan, balse iyagaan u nasteexaynaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin, waa soo shaqaysteen, balse ciidanku wuxuu u baahan yahay in shuruucda dalka iyo horumarkiisa inuu la jaan qaado u baahan yahay. Ciidanka booliisku anigu fikir ahaan waxaan qabay ama xisbi ahaanba in commission madax bannaan uu noqdo oo lala xisaabtami karo oo dhex ah imika. Laakiin sidaanu arkayno waa arjuuq dhow, arjuuq dheh. Saldhigyadeenna waa ogtihin imika ciidanka ay jeesha ama ciidanka asluubta ardayda jaamacadaha ay qaataan, aqoontooda kor loo qaaday, xabsiyaday gacanta ku hayaan nadaafadooda wayda ka arkaya. Saldhigyadeenna waad yaabaysa, waxaa kaadi iyo qurun ka buuxa. Caafimaad ahaanbu qofku dhimanayaaba. Hadduu 10 cisho ku jiro, caafimaad ahaan baana qofku uga noolaaday. Waxaan leeyahay ciidanka dib u habeyn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dib u habeyn ha ku sameeyo. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa xariga sharci darrada ee sifaha xaaraanta lagu soo xidhay guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani oo gurigiisa joogay oo aan markaa faldembiyeed gacanta kula jirin. Sharcigeenu wuxuu sheegayaa qofka waxa waaran la'aan lagu xidhi karaa marka aanu dembi faraa kula jirin. Waxaa kaloon cambaaraynayaa xuquuqdiisa sharci ee uu waayey ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland u damaanad qaaday ee ahaa qodobka 72-aad ee dastuurku wuxuu leeyahay farqadiisa koowaad, in qofka marka xorriyadiisa laga qaado uu si degdega u helo saacado yaro kooban gudahood, inuu helo qareenkiisii, inuu helo qoyskiisii ama qaraabadiisii uu la kulmo, iyo inuu cidu codsado loogu yeedho la kulmo. Xuseen Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.